السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا اهج معالي مستر ابراهيم اسكوحراء الجود قبل كهيران جاليده جين وبي انه صوحل سارتي ان انقرشنو اردي كتابه لعقنا نسودي بتي بقول لبعتن دولار وحن اقوم هاد لنا الهي الهي كسكن وحن اقوم هاد لنا جاليده جين وبي قريف حاجو الهي قريف حاجو الهي خير على السيو ماشي كومي هنا الهي بدل خير قبل لو بدلو ما مدى حنوسنا الهي عافمال اله اسيو نيدي سي قلبي جسن تنجع اشا اله اسيو وحق لو مهد لنا ان جاليدا انو جوكتو كونفر افريكا شيخ نوين علمدا مع البريتش اسغنا ما شاء الله الهي خير اسيو واسكو خيركو غود جرير وين ما انت ان هورمر غاران اي ربو معناها هورمر لا غارسيو اي حق وحبرشدا اي حق تعلينتا بدك ان هورمر سينك جعل واي asaga iyo asxaabtiisa waxaan ugu bariyeenaa ilaahay in ilaahay aakhira adduun khair siyo kulwada ilaahay caafimaad siyo jirada yaro haasin kulwada ilaahay caafimaad ugu bedelo ilaahay idin kees kitaabka faldigaysa maanta oo khamiis ay tahay maanta jibaad tijaabu waaye in waana khair madama macnaha meeshan hadda aan joogno roob ayaa dooyo maanta arbaco waaye maanta roob aad dooyo roobkaas oo titifo ilaahay khairkiisa ilaahay ugu bedelo dadkan walaalaha maanta wax soo gaarsiinna ayagana dadkii qur-aanka lagu faa'iido maslaxtar allaha ka dhigo dadkii horumar gaarin allaha ka dhigo dadka wadadkoodana ku caafimaad qaba allaha ka dhigo waxaanan gaarsiinay laba dugsi waa dugsiga labaad ayaan joognay hadda kow iyo labana ma joogo macnaha kitaabadii waa tan nii sheegnay laba boqol toban iyo laba cunug waa tan nii sheegay haddana waxaa waaye sidii ay u kala dardaran yihiin aan kitaabada u gaarsiinay qaarkood dugsiga gudaha ay ku xareysan yihiin waadna arki doontiin hadduu ilaahaydmo oo u baahan kitaabo oo u baahan nolol u baahan weliba ilmo yaryaraa jiro oo macnaha badankooda hadda caseeye ahaan jiro haddana caseeyenimada laga soo xareeyo waxbarasho loo geliyey waxaana macnaha tahay in laga kafaar qaado ilmihii waxbarashadooda noloshooda cunug hadduu nolol helo waxbaa baranaya laakiin cunug hadduu nolol haysina waxuu baranaya malahan marka kolley ilaahay idinkiis waxaan iga rajaynaynaa in aad dadkaas ilgaar ahaan ugu soo fiirisiin gaar ahaan ku nool gobolka hiiraan beledweyne aadna iskaga dhibaataysan yihiin jareweyne meel kastoo sagaalka gobol jareweyne waa iskaga dhibaataysan yahay gaar ahaan gobolkan hiiraan dadka jooga jareweyne aaday ugu dhiidan yihiin xag waxbarashada hadda ayaa kor loo soo qaadayo dugsiyaasha hadda aan xoogga saarna waxay tahay inay wax bartaan dugsigan hadda gudihiisoo kale cariiri waaye waxaa dhigato laba boqol iyo konton cunugaa dhigato waa cariiri waxa loo baahan yahay marka meelka baaxad weyn haddaa booska hadduu ku jira hadda asaga malahan waxuu ku yahay macnaha in ku gaarsi ahaan uu yahay wuxuu u baahan yahay in boos loo yeelan u baahan yahay waxaana laga rabaa waa dadka walaalaha ee kheyrka jecel inaad kheyrkaas nala qaadatiin waa rabna hadduu ilaahaydmo insha allah ilaahay idinkiis dugsigaasna macnaha oo si looga helo meel waasac loo helo kumeer gaar ahaanna meesha uu ku yaalana waa iska dhibaataysan yahay roobka xilli roob hadda la gaaro dugsiyaasha waa la xiraa xilliga marka jiilaalka tahay ee dugsiga la dhigtaa marka waxaan rajaynaynaa insha allah dadkeena xilliga jiilaalkanana ay dhigtaan xilli roobku joogana dhigtaan ay ka baaqanin bo macnaha qur-aanka kariimka ay ka baaqanin si ay u noqdaan cilmi lagu faa'iido oo matacalimeyn ah inay noqdaan hadduu ilaahaydmo insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anoo ah jimcaala mustar ibraahim ee ku nool gobolka hiiraan ee u joogo jaaliyadda ee jiin wobi على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخفى.